السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو دنيا تونيفوات كلا سعوطة وراركي ودن بي عالم كي سومالي ذا و سبتي تاريخ دون ايكو بيغان تهي كو يتبان كبشة سبتمبر سقالاد سنة كون يهي لبادة كون كو يلبادة وحان هل كان دين كسو قد بين دونا قضب الله حريرا حالة ده دولة ديغان كسومالي ذا غارهان غوبل كسيتي او سيقونيا آنو ايجي دونو عقبادة هل كاسي كتاغن iyo ila iyo hadda sida cid kasto ay qusayso ay isoga indhatirayso xaaladda ka jirta deegaanadaasi ee xaqiiqada marka la fiiriyo deegaanadaasi dagaalo ayaa ka socday waa xarun dagaal ama furin ayay noqdeen goobo badan oo dad masaakiin ah oo dan yar oo danley ay ku noolaayeen dadkaasi dadkii matalayay oo dawlad federaal ahayd ama masuuliyiin iyaga ugu jiray ha noqdaan ama dawladda federaalka oo si guud u matasha ha noqoto ama dawladda deegaanka ha noqdaane ilaa iyo hadda cidna jawaab rasmi ah oo dadkaasi ay ku qancaan kama aysan bixin waa mid keentay in ay dhacaan kulamo kala duwan oo ay sheegayaan kaga soo horjeedaan qaabka loo wado arrimahaas dadaalka ugu weynaa arrintaas laga sameeyay waxa uu ahaa kulankii ka dhacay Hawaash oo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen qaabka arintaas iyada halkeeda loo sameeyay dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxay dad badan aaminsan yihiin inayna daacad ka ahayn qaabka ay wax uga socdaan gobolka city gaar ahaan deegaanada gobolkaasi ee Canfartu sheeganeyso ee Garbaceese Andoftu Adeetu iyo kuwa kale inta waxayna taasi muujinaysaa daryeel inaan helin dadkii deegaanadaasi laga soo barakiciyay dadkoodii la laayay hantidoodii la boobay guryahoodii la gubay hoygoodiina la haysto ilaa iyo haddana jawaab ay mudan yihiin oo rasmi ama aysan helin kadib markay arrimahaasi dhaceen dawladda federaalka ee wada saxa ay la iman weeydey oo arintaas lagu kala qaboojinayo bal ay meelaha qaar ka dadku ku eedeynayeen iyadu qayb ka tahay dagaalka haddana waxa dhacay dagaalo dhaxmaray maleeshiyaad isabaabulay oo gobolkaasi ka soo jeeda ciidamada deegaanka Soomaalida oo waliba si aan official ahayn ama rasmi ahayn loo wado ogyahay aan dagaalka u gelin si iskooda iyaga qaarkood ciidamada deegaanku ay u galeen oo ay leeyihiin dadka qaarkood maamulkeena dawladda deegaanka xitaa iskuma waafaqsanayn ee gelitaanka ciidamada amaba way ogaayeen oo way isku waafaqsan yihiin dawladda federaalka ay ka raad gadanayaan oo si hoosaba ciidamadaas dagaalku u galeen Canfari halka iyadoo wada jirta oo waliba dawladda federaalka ay kaashanayso ay dagaalka ku jirto inaga xaalkeenu halkaas iyada ayuu maraya iyo difaaca la rabay dadkeena inaan u sameyno inta dadka shacabkii maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyeen wadooyinka ayay istaagayeen jidadka qaar kood ayay joojinayeen baabuurta iyo gawaarida ka socda kadib marka inaha si dhacan dawladda federaalka ciidamada booliska federaalka yidhaahday u dirtay iyaguna wax isbeddelo halkaas ka keeneen haddii xitaa iyagu wadadii iyo sidii ay rabeen dawladdu ay halootay laakiin dadka shacabkii wixii ay uga baahnaayeen ay ka sugeeyeen ay xaq ugu lahaayeen kagama aysan helin mana ayna suurtagal taas dadka qaar kood waxay ku dhaliilayaan si gaar ah maamulka dawladda deegaanka iyo masuuliyiinta heer federaal ee matala dawladda deegaanka Soomaalida amaba si gaar ah gobolka city oo kale aadan farax ibraahim waa afayanka aqalka federationka waddanka ethiopia waa arin isaga qusaysa kilalada iyo hawlahooda markii la dhaho aqalka federationku uu arin iyaga qusaysa way laba kilalo is haysta ama dhul isku haysta ama dad isku haysta ama hawl kale isku haysta isaga ayay qusaysa inuu xalkeeda keeno oo wuxuu qabto waa ki kilalka deegaanka amxarada qimitiga qoomiyadda la yiraahdo iyo amxaro oo intaas oo sano wada deganaa deegaankaasi laakiin xiisad isoo kala dhex gashay maalinta dhawayta dhaxdhaxadinay waa ki qoraalka dheer ee Ethiopia uu ku amaanayay in lagu difaaco Ethiopia sidii aabayaashiina ama aabayaasheen u sheegayay dadku ay ka falcelinayeen lahaayeen xageed ku ogtahay dadkaagi iyo garbaciis dawladda deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay dadaalo arintaas la xiriira wadaan laakiin dadaalku hadii hoos laga wado iyo hadii kale to intaba wali wax soo shacabaxay ma lamaan oga waxa ay wadaan laakiin hal arin oo in bogaadin mudan ba jirto oo ah in ay diideen inay gorgortan ka galaan deegaanadaasi kulankii ay dawladda federaalka wasaaradda nabadda iyo labada kale ee amxarada ee aan ilaahday canfarta iyo Soomaalidu
أي وذا قلنا هواش كدعه حواس أردن يدو أي جيران أو حبة جوجين لسميه أو ليري دقال كهلا جوجيو هرينا كان دين كوشيقنا أي هيد إن أي عنفاري تاقيرا كهيليسو أمحارو دولة فدرال كهيليسو تي بي ألف لفتو دا كهيليسو أو حتى مال انت هدو قدن بيسي قانع ستادا أمحارا دوردن انتي ملايين قادين أي أجيين وحي كأبال مرنين مدد كينا اللي انتي زي كأبال مرنين مديقان كينا يقبسدين بي كأبال مرنين جران ماينو لكن العقب أجيين رجل وزارة هيا يضو حيصدني تاقن تاهي بوغضي أولا كل مين مدوحينها ديقان كعنفرتا سمرانا بوغضي لقا ما هاد اللين أرين تدد كان شعب كاي يدي باعتها دهيستا دد كان شعب كي ديقان ندا سيمركا إيو وحقرتكا سيدة با سومالي با هوري وغا مهما هذا وحي دهان قاعمة وده جيربي وحكو قويان إن كستو أمر والبلوبة هان يهي دد كا هر دقاقا أو هوغانها haddana dadku inuu isku tashado oo isagoon cidna la eedeyn in gacmaha intii la isqabsado maamul iyo dad shacabba hawshaas maxan ka yeelaa la yiraahdo oo kulamo waaweyn laga sameeyo oo go'aano rasmi ah laga soo saaro ayay ahayd arinta saxda ah sida u muuqata dad badan oo kamida dadka arimahaasi u dhundaleela oo waliba wax garad u deegaanadaas ka soo jeeda waxay ahayd مادام او دولدين كصومالي دو او كمي دي هاي داد كتاقير يو دولد فضرال كا محافظ كان آد كا او حزبي بي بينا كمي دا ميلاح لغا سو دورت ابي احمد ديب دورشا ديسا حزبي سان اي قيب كا اهيد ديگان كونا دورشا اي كوساس عطا او دورشا ديس وحالر عيدما دي ديگان كا لود دير اي دقال كا او قويقا كا سعودا وحالر ربي دولد ديگان كو غرغورتان صحا او رسمي اسان مرار كالي تبا كوعل عليي هدانا وان كوعليني ina dawladda federaalka kala galan oo ay iyaga ayaa kana tayab badan kana tirab badan deegaanka canfarta ee la ixtiraamay ay muujiyaan tooda oo ay muujiyaan doorka Ethiopia kale yihiin oo ay muujiyaan xuduuda dheer ee ay la leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya oo ay muujiyaan in Soomaali oo ila geeska Afrika oo dhan sida u degan ay iyagu yihiin oo dadkoodina dadkan deriska ay yihiin ayna wax walba ka suuroban hadii waxa iyagu rabaan aan loo yeel oo dawladda federaalka runta loo sheego hada doontaan Ethiopia nimada hadiidinaba laakiin Ethiopia nimadu ma aha in si la doonana adi laga yeelo adigana dadkaagi iyo deegaankaagi si la doona laga yeelo adna aad waxa weeye madaxa foorisood oo aamusnaato ma aha taasi mid sax wax wanaagsan ma aha waa mid loo baahan yahay in madaxda dadka hoggaamisa ama dhaqan ha noqoto ama siyaasada ku hoggaamise in ay door muhiim ah ka qaataan arintaas oo ay baraarugaan fikirkoodana intay maskaxdooda sheelan ay meel isugu geeyaan dadkaas shacabki iyadoo wada hadal la socdaan oo intaas oo arin aan hadda hore u soo sheegnay la sheegay dagaalo ayaa hadana maalin walba lagu soo qaadaya gabi cod baashalay dagaal lagu soo qaadayo oo ceelasha biyaha ee dadkii qaxay ee maxasta ahaay ay ka abayaan iyo xoolaha kale ee meelaha kale ee gobolka city ka soo aruray ay canfari doonaysa inay markala hadana qabsato geeljira markuu furun halu furun labaad ee dhulkaagii bay soo qabsatay dadkaagii bay leysay ilaa iyo hadana deera deera uma hardiin oo cidna waxba iska ma waydiinin hadii aad idinka tihiin oo Soomaali tihiin iyo haday dawladdi federaalka ahayd ee aad hoos tagayseen ay tihiin midna deera deera uma hardiin taas soo ma keenayso in aadan waxba ahayn luguguna soo socdo oo ninka tira yar kaana taya yar oo maalinba gobolka city kali hadii iyaga bas loo deyn lahaa canfar oo dhan way iska celin karaan laakiin abaabul la'aanta iyo nidaam xumada iyo farsamo xumada iyo in dadka shacabka ahaa ay dawladoodii deegaanka sugayaan oo dawladoodii federaalka ay sugayaan ba keentay midan iyada ahaa inayna dadka shacabka ahi waxa weeye nimankaas iska celinin oo ay dawladooda isku haleeyaan hadii aan waxba laga celin karin dadkaas waxa wanaagsan in loo cadeeyo warka oo la dhaho gobolka city oo isku tashada difaaca deegaankiina anagu waxba idin ma soo wadnay markaas iyada ah ama ilaahay umad kale ha u soo diro ama iyagaba ilaahay ha ku guuleeyo dagaalkaasna sida isaga ah ha ku galaan waa wax looga baahan yahay madaxda deegaanku in intay baraarugto dadka shacabka ah way wanaagsanayd waana looga mahadcelinayaa cid walbana way ku amaanaysaa inay deegaanadaasi dib u soo celiyaan laakiin dib u soo celinta deegaanadaasi dad kale ta in lagu gumaado ma ahayn ee waxay ahayd san mar hore sheegay in halkaas brigade adagoo ciidamada deegaanka la dhigo liyuuga
أين دادك شعبك الدفاعان نلول راحالة أو أي كودا شدا شودان دان طودان أي ديغان دو دا كجوغان إلان يغا اسكالة والا ظلمين هيا ولغا دفاع ظلمي غاسية دابي وحباها سيوردان ما أين سور تقلين حد وقت غنان جوغنانا حدي مقال كان عداواتو غارسي عدكستا أو كميدا مدحدين ديغانكا أو كميدا دادكينا وحقاردكا لأن يرادا الدالدة ودا أو باقي ما أنت كوش رئيسة أو ميلك على تقول ما كله الجبل كاسيتي الدنيا يعني آيه هذا كتشدان ويمهت سينهن آيهن إذن كوا ولا لا أو وده جرا ودت كنا كاشنا يا وديجان كنا كاشنا يا أرنت على سمية وفتي أصو درا ما لحد الدولة ديجان كإذن كوا لأن يرادي أو مدحوينها ديجان كوا إماده إذن كون ربشد يا حمان يا من سمين سيدنا قد ما حسن تايده فرين أدرا عد أو ورباهنت يميريها أمريا مذاحدة فدرالك إذن كم تشا يكو ديغانك إذن كم تلا الصوماليات ديغانك أسكسو جيدا قبل كسيتي قارهان أما بقودهان ديغانك الصومالي ديك سو جيدا إيا صومالي أردن فرهين أدرا إذن كأسي شرف إيا كرامالي أرهن تاسكواد وحي إذن سو قاري ووح لقوة دوحن يهي ووح عدوال بربسان يسو ووح عدوال بقود درين صوماليات صومالي نمو كجيرو ribay sawi waan wax la idin ka baahan yahay inaad midaasiyada aha ee idinkuna xumaata idan wax ku raadinina cadaalada difaacashada deegaankeena iyo xaq u helida dadkiina baad ku raadisan si karaamo leh oo adag oo gorgortan loo idan cidna u daba fariisaneen laakiin dib kale tii inuu dadkeena dib kale soo gaaro hooyooyinkeen iyo abayaashan iyo maxasteena ay dhibaato kale soo gaarto marnaba oo gudaha deegaankeena iyo inagu rabshada inu sameeyay ku soo gaarto أما بسيك لكو سو غارتو مرنا بحكا شاقايننا مداسي يدا مرنا ميلي نما غارسين إيسو مدحوناها مركان إيسو بربر إغنو مدح دينا فضرالك متشا يكو ديغانك إنتابا مدح ديغانك أمحاردو تسالان سو قادنين ديمكا مكانون هوري إنتو حرق برك عيال تغي متكا لكو تالا أو بشان قل قومز قده هيدا يوحا وشاقا إنا عيدا مدن برك عياشا تاو برايان أو أي عيدا ما أسو دريانو يددكن دفاعي دونان oo u sheegay inay isdifaacaan oo u sheegay in uu wax walba ku taageeri doono maanta waxay wadaan buu waxay kaga dhabeyeen in ciidamo nibad ilaalinaya dawlad deegaan kale to intay dawlad deegaanka amxaarada ka diraan gobolka Matakal amxaarada degan oo xitaa dib cidna ku haynin ay halkaas dul geeyaan laakiin iyagu baqdin qaba oo oromo ka baqaya oo ka baqaya Tigray inuu ugu soo dhaxdo oo dad badan ka baqaya maadaama ay isleeyeen waxay badan ba la idin ka tabanaya tusaale marka adiga ha ku noqoto aadan faarax ha ku noqoto ahmed shidow ha ku noqoto marwa filsanay ha ku noqoto madaxweyne mustafa ha ku noqdo hadalada ka soo baxaya madaxweynaha dawlad deegaanka amxaarada iyo adeegga dadkiisa oo muujinayo ha ku noqoto go'aanadii uu qaatay intay dagaaladan socdeen tusaale ha ku noqoto madaxweyne ku xigeenka dawlad deegaanka ha ku noqoto ninka la yiraahdo hoggaamiyaha nabadgelyada oo ha ku noqoto talaabooyinka qaadaya hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka amxaarada ninka la yiraahdo generalka ee ciidamada deegaankeena haysta masuulka ka aha ha ku noqoto tusaale war haddaad masuul tahay oo dadkaaga maanta difaaci weeydo oo masuuliyadii aad haysay iyo awoodii aad u lahayd aad ku difaaci weeydo oo waliba madaxdii iyo maamuladii idinka horeeyay waa lagu dhaliili karay xaaladda waddanka Ethiopia inayna marar badan dadka shacabka wax u qabanin sababtu waxay ahayd Ethiopia aad bay u adadkayd oo xaaladu niman la yiraahdo TPLF oo qaybi oo xukun aaminsanaa ba jooga maanta xisbigan barwaaqe idinku noo keenteen aad boonboonineysaan dadka ka gadeysaan ba deegaankii haysta hadii marka ay waddankii haysta hadii aydan marka gorgortan ka gali karin oo idan wanaag ka sameyn karin waydan xaaladda jirta kaga hadli karin maxad mataladiin maxay tari idinkoo iska joogo caruurtiina u xirto idan umada hor imanin soo kama fiicnayn war nimankaas iyo masuuliyintaas ku dayda dadkiina difaacda waxa bari sharaf ku aha ku anfici kursi aad ku heli lagugu ixtiraami waa deegaankaaga iyo dadkaaga taaka deegaankaaga hadal adigu iyo dadkaaga ixtiraam darro oo muujiso adigana ixtiraam darradaas ku haysata lax walba shilalka isdhigta lagu qalaabay Soomaalidu kuma maamada waxa la idin ka baahan yahay marka arrimahaas iyaga aha dhamaantood inaad si hufan uga wada shaqeeyaan idinkoo Soomaali ah oo wada jira oo maamul madax dhaqan
iyo bulsho rayida iyo shacab iyo cid kasto neer garad leh oo dhalinta iyo jiilka barito aad wada wanaagsan u jeexdan war arinta gobolka City haday si taagnaato waxay noqonaysaa mid sii socota hadalladii madaxweynaha dowlad deegaanka ku xigeenka dowlad deegaanka canfarta waan ku celinaynaa maalinta dhawayta markii lagu soo kala kacay kulankii hawaash hadallada uu ku hadlay waxay ahaayeen kuwa muujinaya cadaawadda iyo cuqdada qaangaarka ee dadka gobolka City ugu jirta wuxuu deegaanadan intuu ka booday oo meeshii la isku hayay wada hadalkii uu ka booday baa wuxuu leeyahay City buu wada hadalku yaalaa City baa naga maqan hadduu shiniil ama City ka maqan tahay iyaga adiga maxaa kaa maqan waa dadkaagiibuu nin kaleeto oo tabar iyo tayo midna aan kugu dhaamin yuu sheeganayaa iyo deegaankaagii xaggeed marka u fikiraysa xaggee baad marka idinku TPLF ka taageerta dowladdii muxaafid u noqota weligiin mucaarad maydaan noqonin waad garab taagan tihiin dadkii xisbiyada mucaaradka hadda waxa weeye culaysyada ay wajahayaan waa mid cad oo la wada socono doorashadiiniba intaasoo jeer hadda dib loo dhigaya mar kaleeto diiwaangelintii maanta waqti dheeraada la idinku daray kadib markii aad sidii la rabay ay u socon weyday war waxyaabahaasoo dhani waa wax idinkana sharaf darro idin ah deegaankeennana sharaf darro u ah sumcaddeennana wax u dhimayee intaynu haddaad aada aaminsan tihiin itoobiyaannimo leedihiin annagu itoobiyaan baan hood ku faanaysaan itoobiyaannimo war xaqa aad ku leedihiin iyo xuquuqda aad ku leedihiin gorgortan ha ka gelina war haddii kale tana tashada war dadkiinaya cadaalad darro yaan lagu dulminin war waxa deegaankiina lagu haya ee dhibta ee nimankaasi ku hayaan iyagoo gardarro garab og idinku wada iska dhiciyo war kala qaybsanaanta iyo kala orodka iyo hadal xumada aan micnaha lahayn intaad iska daysaan isbukushada oo gacmaha isqabsada oo walaalo noqda wada jira wax ku raadiya aragtiyada kala duwan ee gaaban ee aan maangalka ahaynin meel fog gaarsiisnayni waxay keenayaan soomaali waa la wada yaqaanaa siday u fikiraan xamaasad iyo maalmo kooban in intay boodaan kadibna waxba qaban waayaan weeye waxay idin dhaafin dantii guud wardanta guud midka ahaada midda gaargaarka idiin ahana si sharaf leh iyo karaamo leh ugu kala aragti duwanaada laakiin ta guud ee dadka iyo deegaanka hal midka ahaada maamulka markaa jira ku taageera mucaaradka maamulka jiro ku soo dhowey aragtida guud ee laga midaysan yahay haddii ayna taasi dhicin sidii aad soo ahaan jirteen haddana tihiin baad sii ahaan doontaan haddii laakiin aad middaas iyadaa fahantaan oo deegaankeennu uu fahmo waxay noqon doontaa mid wadajirkeenna walaaltinimadeenna iyo soomaalinimada iyo sumcadda aad leedihiinba kor u qaada dadka deegaanadaas guul iyo gobonnimo reer garbaciise reer gobolka City dhammaantood guul iyo gobonnimoan leenahay insha allahu way soo socotaa guushu waqti dhowaana la helayaa idinkuna maskaxdiinna fura madaxda deegaankana cid kasta oo aada la hadli kartaan si sharaf iyo karaamo leh idinkoon caayaynin aflagaadinaynin cay iyo aflagaado iyo meelaha hadallaan micno lahayn la isu mariyo adoo heli kara in intaad qofka miiska lasoo fariisato aad runta u sheegto dhahdo mudane aadan faarax sideed igu mateli kartaa anoo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay iyo walaashay iyo dhibkaas soo gaaray guryahoodiina la gubay adoo heli kara madaxweyne ku-xigeenka inaad sidaas si lamida ku dhahdo dowlad deegaanka adoo heli karanaad madaxweyne mustafa intaad hor timaado sidaa dhahdo hoggaanka nabadgelyada heli kara oo taliyaha ciidanka liyuuga heli kara waxba aflagaado aad meelaha ka aflagaadaad laga caacaayo ma keenayso soomaali baa horeyga mahmahado aflagaado nabadna waxa kaagama tarto colaadna waxa kaagama tarto nabadna way kaa geysaabay soomaalida ku mahmahada marka in gacmaha la isqabsado wanaagna laga wada shaqeeyo danta guudna loo midoobo ayay maslaxadiinnu ku jirtaa haddii aad garanaysaan haddii aadan garanaynina ilaahay idin garansiiyo tan iyo kulanti dambe barnaamijkan oon xaqiiqada halkaasi ka jirta uga hadlaynay waa bahda dunidoodin la nabadgeliyo.